السلام عليكم ويد السلام يا اخيارتي ده هو ذا صاحبي صكيبة وسين باحترام كسور دو هذا فيسبوك لايف خيغا ده بريان اسمي نان مقلين بريا والاك لمشغولي نولوشا سيداسا ان ملك استاد شوكتين با حرجين يا وقتك استيدين طاي iyo meel kasta joogtiinba inay waqti wanaagsan idin taybalteenaya maxaa la hayaa maxaa cusub riyoon kale badney taageerayaashayda iyo intaan taageerin ba anigu waa soo dhaweynaya thank you qofanuga marka So the weather, will you go? When it's collecting your awin, yeah. What when it didn't shake you, Ronte? Was collecting your awin, yeah. Yusuf Fatah. Thank you, Lalo. Thank you, Hilal Abdullah. Salansare Libaro Lilo Salansare. Kulig Salansare. Anugu bariyahan miidiyada waan ka maqnaa waan joogay waan ka maqnaa Ahmed Adam soo dhawo salaan sare waan joogay waan ka maqnaa waayo waxan ka wadaade marma Facebook iyo wayra eegal laakiin meela la isla marayo urumahayo runtii salaan sare aadna in Ahmed Adam yes I'm in the house anigoo warna idin sheegayeen badan warnaayeen anoo de warna idin sidiin oo waxba idin sheegayeen doonayaa in aad kala keen yar caweeyo xidigta Soomaaliland salaan sare xidiga ahaa xidiga karaalaha saar magacaaga u yiri salaan sare boqorka kabla lax wuxuu yiri jeegaanta waa ku salaama horta jeegaanta dad badan baa ku mashquulay iminka anigu siyaasad uma soo fadhiisan laakiin yan waqtiga siyaasad ku kicinay iga daaya dad kala ma daandaansado ya hadda kulli fila deen naga daaya waa waqti dambe saacadu xashxash ka siyaasad laga ma sheekeyo waa saacadu xashxash ya cheeganta dad Soomaaliland doonaya umu suuq iyo Soomaaliland jirtaankeeda ka xun aya kalmadda isticmaala ya jeegantii ku soo gabadaan magaca jeeganta constitution ka Soomaaliland wax jeegan la dhahay wax giraan la dhahay wax kale toona kuma jiraan Soomaaliland is one horta Soomaaliland marka la soo hadal qaado aad baan ugu wuu ku tibadaa siyaasadeed iminka uma socon laakiin waxa doonaysiin inaa siyaasad gelisiin ya kulligii soo dhawaada marka dadka siyaasadda isticmaala ee maxaan ka wadaa in jeeganta ku hadla luqadda jeeganta isticmaala wada Soomaaliland socda jeegan iyo xasina jirin way ogyihiin ayaga Soomaaliland ma iskaga tuftiin inta jeegan u soo maraysiin warunta Ahmed Adam there's nothing called jeegan wax jeegan la yiraahdo ma jirto constitution ka Soomaaliland jeegan baan ku jirin garan baan ku jirinin aan naga daayate naga daaya dadku yey jeegan tu dibin dibaatooyin ka badan baa ka jira adduunka oo u baahan wax laga qabto I'm in a fair salon, sir, a sister, a long time, my sister. Walali Bukali, I'm in a fair Madhadi Saran time, or you can't be say. Salon, sir. Marka, we had your ta. We have a button or Uba Han Wahlagato. Marka, ma ha chega, you're in Luhab Sama Maha. How the Yero is cacafton by. Marka, it has it at high hell carcass or no day. Manta. Wax weyn ma ka hadlayo
aan waxaan rabay anuu siyaasadu meel socodtiye waxaan doonayay inaan ka hadlo oo iskaga iskala keen caweynay caweys baan ka dhiganay isagu oo kiyaalaha baan iska bixinayaa ha oo kiyaalahan waa habeen moogtiin gaala chuuxmada iska diinaya waa habeen biitay marka oo kiyaalaha iska saaraya macmac sistaray أنا فان سيدوكال ولالو أوكي بس كساري مرايد هي إي كادي وحبان دي جتابان وضعي ماي ماي ولا المجورين وفقاس مقع عذكا قيلة وضم بيا مقعيس سير ميا نجا جورتي مجورين ميا شبان تجينا ولا لا سو الله يركز كلامي ميا الله يخن ويدو واش ميا شو ورطي الله يربي يغفر مي الله يخن ها مقولين ولا على ماشي أيوة وجدين أنتي نبضني هل كي بنشوف عشر مارك لويان سولو وحنا كوسو قرع وانكا تضو إسكا إلى ليا ضد كان نيجاتيف كبضن إيه كبير كبضن وح بضن سياسة بينو كسو هذا الله لكن مر وحيابك لو على وطور انكرا خاصة ما هاي إن سياسة دون الصار هذا سياسة دون مدة كلو بورين ضد كان ويسيك الفوجيسها marka in sharba arka muumin salaasare my brother salaasare so do long time in muxuu aha siyaasad waxan ka wada negative ku waxan ku soo qoray ciwaankaygu waxa weeyaan dad hore ugu qaaliyo mar hore gudambaysay ma arkay Really? صح عمل فهد صح واكرتي واكو كرتي إلياس قبيلة سودو إلياس مصطفى عرتن all of you سودو هذا 17 people إما كادان سياسات كهالي لها وحان إذن كويري دقيقة وحان نقول لها إذن دور بقول بسيعة لها إذن صمالي دي نواب إتحان markii qofku uu ka hadlayo siyaasad iyo xamaasad iyo balaayo kale wala soo yaaya meesha ay mid caaya mid amaana mid waxba meesha ayaa ilaaha imika dhahiro guudo dadka anfacaya ka hadlana qof walba inta soo yara furu oranayo hud waxa laga hadlaya horusi soconaya xasan ismaaciil soo dhowalo salaasare kayse maxamed axmed soo dhowow waxaan ku soo qoray tayralka waxaan ku soo qoray iska ilaaliya dadka negative-ka ah iyo dadka kibirka badan ayaan usma soo dhawo maalintaan wax badan ka hadlayeen dadka aad u soo dhaweeya aad u salaama magacyada ku hakada dadka negative-ka ah dadka kibirka badan iska ilaaliya dad waxa jira negative-ka u sameysan ba waa bay ka sameysan yihiin ba dad tiradigu xasan saayelaya armusa nooda waxa weeyaan skepticals baa dhan waa shaki miiran waxa weey way shaki badan yihiin way dhinaca negative ka ayuun baba iyaga u muuqda dhinaca always negative ka umbay nolosha ka arkaan way kula degiyaan qofka haduu negative kiisu badan yahay ama friend ka kula ah amma maxay hada ama qaraabaha noqdo doqofkas horumar kuma ku gaarsiinayo middeeda kale negative ku siyaabo badan buu noqdaayo meel badan buu ka soo galaya qofka hadduu negative u dhashay qofka kibirka badan lehna kibirkiisa ayaa wax badan ka reeba
kibirkiisa ayaa wuxuu doonayay baanu xataa kibirkiisu dhaafinaya. Wuxuu doonayo naftiisu rabto baa kibirkiisu dhaafinayaa. Dadka kibirka badan waxna ma bartaan. Miinis qofka hambalka ahee, iska miskiinka ahee, down to earthka ahee, daacadda ihi wuxuu ku leeyahay waxaan ma aqaani walaal, waxaan ma aqaan, aqoon ma lihi ibar. Waa haddaad ku dhaantid wuu kaa faa'iidaysanayaa. Laakiin qofkan kibirka badanoo muxuu qabsan karaa baddee? Kibir baa wax walba dhaafinaya. Ummaddii ilaahay way isnacayaan because of kibir aan loo baahnayn. Ilaahay kibirka ma jecla. Yasmin, waan ku salaamayaa long time. Eg San Diegan, Yasmin. Mar hore igu dambeysay. Ha, walaalo, kibirka ilaahay agtiisana waa dee ogtihiin. Oo ilaahay baa kibirka u bannaan yahay. Iska ilaaliya dadka kibirka badan, dadka negatifka ah. Horumar baad gaadhaysay runtii. Horumar haddaad saa samaysiin. Waxaan kaloo idin weydiinayaa, saaxiibtinimada maxaa u taqaaniin? Saaxiibtinimada meanis, anigu waxaan ka hadlayaa friends, just friends baan ka hadlayaa. Walaaltinimo inuu af Soomaali ku nidhaahnaa, walaaltinimo maxaa u taqaaniin? Soo qora. Iminka gabadh baanu friend nahay kaba suqad, ama qof aad dadka isaga dhowdihiin. Qof anigu waxaan ka hadlayaa relationship ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa walaaltinimo, saaxiibtinimo. Taasaan ka hadlayaa. I hope in la fahmiyo waxaan ka hadlayo. Kibirka waa lagu kufaa. Waa runtaa kayse. Waxaad rabtidna wuu ku dhaafiyaa. Kibirku, I think kibirka waxaan ku qiyaasay kalsooni darro. Qof maan gaaba, qof aan isku kalsoonayn. Qofka kibra waa qof aqligiisu yaryahay. Haaji Saciid Kuuriya, soo dhawow. Salaamaya, my brother. Marka dadka maaragtay Farxaan S. Ashuur soo dhawow walaalo, Cabdisamed soo dhawow, Axmed Iina Sulda soo dhawow, kulligii soo dhawaada. Marka waxa weeyaan qofka kibraya, qof dadka kibra, dadka bini'aadamka iska weynaysiya, dadka sanka cirka u taaga, dadka yasa, waa dad iyagu digada ah. Waa dad aan horumar gaari karin, waayo kibir baa dhaafinaya. Waa daciifnimo, waa maangaabnimo. Anigu, believe me, rag iyo dumarba, qofka si kastaan u jeclay ama wiilaho ama gabadhaho, maalintaan kibir yar ka arko, maalaa yacniya inuu qofku isku kalsoonayn. Inuu qofku isku kalsoonayn baa ii soo baxda. Shan geediyo abaaran ka guuraa qofka anigu. Shan geediyo abaara miinis agtiisa layguma arko. Yaa? Marka yaan soo qabtaa, yaa ra'yi ilow igula kororsanaya. Toobigyo kalaan rabay inaan ka hadlo caawa runtii. Waxaan islahaa caawa kugu simi mayso. Marka waxaan isidhaa asxaabtaad iskala sheekayso. Yaan soo qabtaayo sheekadan. Iskale dadku waan iska caweyneynaa, wax weyn kama hadlayo. Iska caweys. Kaftanka caweyska la dhahaa. Yaan soo qabtaa farta soo taagta. Oo waxyaabaha aan ka hadlayo ila fahmaya. Oo ra'yiga ila sii kor igu sii darsanaya wax. Okay, ilaa hadda wax soo qoraya ma arko. Saaxiibtinimada maxaa u taqaaniin? Su'aal baa idin weydiiyey. Su'aashii ilaa hadda jawaabteedii inaan soo qortay aan doonayay. Casiis
shaadaali haas waan ka qaaday walaalo. Saaxiibtinimadu waa qof aad friend tihiin, waa qof kaba soo qaad, waa gabadh haddaa kale oo aanu friends nahay. Wiil buu noqon karaa, gabadh buu noqon karaa, laakiin just friends aan nahay, of course. Marka saaxiibtinimada dadka qaar qofbood si bay u arkaan macnihii, anigu saaxiibtinimada waxaan u aqaanaa qofka ku jecel si unconditionally ku jecel. Tababusha Ibrahim soo dhow walaalo, maanta hadduu 10 sano ku arkin, maalintuu kaa soo horbaxa, kuula kaftama kuula qosla, inuu shalay oo kale isugu kiin dambaysay. Ku dhibin, ku eedayn, haddaad maaragtay ka mashquushid, haddaad wici weydid, haddii noloshii waa iska mashquul bay dadkii iska yihiin, iska biisi baa layahay, noloshii baaban iisi ahayn. Barashar ku saarin saaxiibtinimada wanaagsan waxaan u arkaa qofka ku danaynaya walaalkaaya ku qiimeynaya. I miss you tababusha too, I miss you too sister. Waan ku soo wici doonaa insha allah. Niyadda aan maanta kugu haya xaslaha booqa reerkiya. Waksalaamaya walaalo. Soo dhawow. Waa qof ku garab qabta haddii dhib ku jiro. Waa qof maanta haddii aad wuxuu sheegatid macnihii ama garabkaaga noqonaya. Waa qof aan barashar ku saaraynin, kugu qasbaynin inaad macnihii maxaad ii soo wici weyday, maxaad iila soo hadli weyday, maxaan baryahan kuu waayey, aan waxyaabaha qaarkood kugu istareysanaynin. Haddii dhowr bilood kugu dambeysay, maanta hadduu kaasoo horbaxo kula qosla in aad telefoonka kala dhigteen saacad ka hor camal. That is the true friendship aan waqaana anigu. Saaxiibka wanaagsani waa qofka aan ku barashar garaynin, ee ku wareerin, ee daraama kugu furin, ee horumarkaaga jecel. That's what I call aniga saaxiib. Qof walaalkaayo saaxiib aan ugu wici karaa. Isuga dad baa doonaya inaan soo qabto, aan soo qabto. Soo qabso walaalo, waad soo dalbatay kamarada. Qofkii doonaya inuu ka hadlo arrintan soo dalbo kamarada. Qofkaasi muu qaban? Okay. Kamarada soo dalbada qofka doonaya inuu ra'yigiisa ka dhiibto. Okay. Wiilka something qofka ugu qoranta soo qabso. Waa qof markaa horumarkaaga jecel. Hello. Wiilka something, I don't know how ku qoran. Soo dhawo walaalo, soo dhawo, waa ku salaamaya. Waa dhawaa walaal, adigu maxaad ka hadlaysaa? See tahay xaalkaaga iga waran. Waa fiicanahay, laakiin maxaad ka hadlaysaa qofka hadduu igu yidhaahdo ma jeclo? Qofka aan soo qabanayo waa inuu qof sheekada la socda yahay. Ya ana ma joogin hadda soo galay. Waxa aan dhex soo qabsan karaa wixii seen looga daba geynaya. Ani markaa ani hadda la ku soo hadda la soo galay. Sax. Bas hadda ma yeeso markaa la qabsan tan soo qabanaya. Wad ku maadsantaa. De aad soo qabortay ishee waxa ka hadlay. Ku soo qabanaya hadan. Haaji Siciid Kuuriya, ma soo qabanaysaa walaalo? Adna ma soo qabsanaysaa? Ma kugu casumaa? Waad ku mahadsan tahay. Aniga Haaji Siciid Kuuriyaasna barnaamij kale isla wadnay oo business ah. Talo ma ka hadalaaba xagga U-turn 300 degree U-turn sameeya. Barnaamij ka talo ma ka hadlaa? Yaa? Ma kala fureeya hal mar.
إن محو أها سعيد كوريا حتى ربتيد إنا كهذا الله برنامج كيني خاص كهاين ربنينا داتك وصوى بندقنا واتصوى قبسان كرتاها دي آنا ديار وهينا مركلان دي بودي غانينا خلي ولي صاقب صورة قف كلا سنة كاميرا الصوت البضيع مركها إن تدكو قف بأركيان يعني مركها هاي سنة تم بحق الصالي دي كوشا كي يبدكي سري سيد واتكو مع سنتي آدم أين أحمد آدم فاسي مقبن ها ها ما يدم مالي waqtigii adiga ku munaasifaan ka wada hadli karnaa hawlo badan ba isku wadnaa marka anyway waxa weeyaan soomaalidu qof kasta anis waad ku mahadsan tahay qof kasta qof ay dhowr cishay isbarteen baroon ma yan ana aqoon badan lahayn wa gabadhan waa saaxiibaday baa kan kan saaxiib ku maaragta qofka aad friendshipka macnihi walaaltinimada wanaagsan oo khabradii aan soo dalbanay kamaradii again saliim saliim yaa qoran saliim soo qabso kamaradda soo dalbatay walaalo oo samir samir soo qabso walaalo hataa soo dalbatay farta kaaga dhacday erano marka anyway ma soo qabsanayaan dadka iska mashquul ma signal ka qaxin poor signal miyaa talo marka cala kulli xaal qof walba saaxiib lagama dhigto qof ma aragtay ku garab qabanaya maanta hadduu dhib kugu dhaco iyo mar walba ku garab taagan ku difaaca saaxiibka wanaagsani waa qof adoo maqan ka ku difaaca weeyaan adoo maqan maaha ka ku yidhaahdo sidan baa lagu lahaa waayo waxa la yidhi waxaan mahmaha baa jirta anaa samey mahmahdas laga yaabo inay dee wax isku beegmaa jiree hadda korna jirtay qof markuu war ii soo sheego oo hore iga cadhaysiiye ii soo sheego wax lagaano iska qabar maafush waxba kale ogeyno iska habiya qofii imanaya heblaahi sidan baa lagu lahaa dumarkaa weliba u badan moogtahay markaa qofka saasaan u eegaayo waxaan idhaahdaa qofka ku xantay waa qofkaa baqay moogtahay ka ku xantay waa qofkaa baqayo dee dabadaad wax ka yidhi moogtay gadaashaada maad joogin laakiin waxaa ku toogtay ka kuu soo sheegay طيب بالعاده من تو سحمانيا بوقتين وحبي اسكا شيغيان وا اسكا عمل الشيطان وانت قاعده لا اسكا سينيه ولا سحمانيا لكن كاكو حنتا واقف كا بقي متى ذاك لو وحو كحصي اضو ما قنبو كحصي قف كاسي وما ما عرودو لكن كاكو سو شيغي با كو توغت انت حبط سو قتلكا كاغ نفتي وايو ارين اد قبر ما فيش كتاهي iyo xumaato aan qofku kugu jirin buu ku soo sheegay marka dadow saaxiibka wanaagsan ama friendship waxaan u aqaanaa qof ku difaaca when you're absent ya qof ku difaaca qofka saaxiibka lillaahigii markaad maqantahay waynu ku difaaca maaha ka koodhan lahaa sidan baa lagu lahaa waayo waxaan taaganahay why do you feel comfortable markii laga hadlayay markii aniga agtaa laga xamanay maxaa comfortable aad u dareentay maxaad igu soo ribor garaynaysaa adaab ii joogay meesha dhimmale walaal dhimmale qoraalkaan arkay marka waa qofka aan ku barashar ku saarin waa qofka aan ku dhibin ee ku dhihin maxaad sidan igu samayn weyday aan afka kuu buurin waa qof adoo maqan ku difaaca waa qof farxadaada jecel
واقف مقرنيس عن حاسد هين واقف مركز طبع انت دونتين السيقانة طبعا سنة اهدا دونتين لبقف امر بيس برتان طبعا سنة اقونا ذا ان بلو اقونا ذا انك استبع واقف معنيه سماركتي unconditional اهان اكوشعل مركا واقف كقرب قلسينية واقف هر مركا اكوشعل واقف وحي ونكسنا كوصو كردا كفرحة لكن nowadays دادكو قفل بحي واف قفن وافرين كيجا إساقي يبا لدقية قف حمبو فرين كردقان ايا هردو كوصو عبادية قف كي هبلا سيدان بيقو سمييي تي هبلا يا سيدان بيقو سمييي بابا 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 دي أول با فرين ترو فرين مو أحين قف صاحب لله يا مو أحين قف حسكا أحا قفت كود دك دك تيبوها صاحبتي نمديسة تدو قفنا صاحبتي نمديسة لقو مدك ديو عدنا مركيبا لما آمنو قفك وناكسن اسما قريو وناكي سوى كاركسا قفك وناكسن قفك قلبك وناكسن قفك ضاعدا قفك عن دباتك وكينين قفك وناكسن وادر خيسا een waxa jira wax la dhaho chemistry intee oo qof baa een magaalada idin la degan hadaa doontiin 20 sano is aqoonaada oo aydan isla keenin hadalka hadaa tiraa darbigaas uu cad yahay koorani uu madaw yahay intee qof baa 5 daqiiqo meel isku barateeno sheekadu ay isugu keen baxday maxaa ka galay oo aad isfahanteen oo xabada isku meel u rideen oo kaftanka isku meel oo isla chaan qaadeen waxa weeye chemistry-ga waxa weeye chemistry-ga it clicks tay qofka hadaan is baratin walaaltin ma isu barto whatever relationship hata isu barta if there's no chemistry on click and then is fahmeenin ha khasbin don't force your gut feelings ha khasbin yaag trust your heart always gut feelings ka wax kuleeyay saas maaha qofkan aad ha u dhexgelin dareenka jirkaaga kuu sheegaya haddii meesha aan chemistry jirin marka always trust your gut feelings trust aamin haddii uu qalbigaagu ku yiraahdo meesha wax chemistry ma jiraan oo isfahani daha khasbin wadnahaaga raac ha isku dayin qof aanad fahmin inaad fahantid ha khasbin isfahanku khasabku ma yimaado isfahanku kuma yimaado in iska dhaadhicin isfahanku isaga yimaada isfahanku wax dadka soo shaqeeyaan ma aha iyo homework iyo waxyaabo ay isu maaragtay no wa 5 daqiiqad qofka meesha ku baranaysa la fadhiisanaysa waxaad u sheekaysanaysin ina soddon sano iskaranaysin wad isla keenaysin xabada isku meel uwada ridaysan isugu dad baa isoo dalbanaya xaaji axmed balan soo qabta xaaji axmed soo qab soo soo dalbatay kamarada walaalo yaa هلو ما خدت كاح مول على ها شريف عليكم السلام شو دول على شو دول على كم ما قلي ما خدت كاح ما حد كلا ضايم ما حد نلا ضايم يقدر حد يقدر صني صار يا Sita. Okay, Kahin will have. Okay, you have done my money. Well, I'll have Kahir.
marka qofka wanaagsan saaxiibtinimada wuu qiimeeyaa, walaaltinimada wuu qiimeeyaa. Haddii khalad lagaaga soo sheego kuma degdego, waayo qofka afreenka la tahay waa inuu ogyahay waxa kaa suurtooba. Maanta haddii la yidhaahdo hebel baa sidaa kulahaa ama heblaayaa sidaa kulahayd, dayf qofkan waa taqaan afreen baad la tahay. Haye walaal dhakhtar maxamed deeq aan kusoo qaban doonaa. Qofkan fareen baa lahay waan aqaanaa, shaqsiyadiisa dhan waan aqaanaa. Miyay ka suurtowdaa waxaas la iiga soo sheegayo? Miyay ka suurtowdaa anigu waa inaan homogeyga samaystaa? Qofkaas waxaan fareen u lahay anaaba dad ka badiya soo maaha, dad badan baan ka badiyaa. Dadko dhan kama badiya, laakiin dad badan baan ka badiyaa. Okay, waxaan la ii soo sheegayaa qofkii hebel ahaa ama heblaaye ahayd ma ka suurtowdaa weeyaan. Marka fareenka wanaagsani kuguma degdegayo, xumaatadaada kuma degdego, qof bini aadan kuguma diri karto, horumarkaagu jecel yahay, waa kii markaad maqantay ku difaaca, waa kii sirtaada sirtiisa uu arka. Inkastoo adduunyadan anigu idinma lihid dee sirtii noo dhan banaanka keena, waayo xagga sirta dhiib dhiibka ah don't trust nobody baaban anigu taaganahay. Don't trust nobody. Sirtu way kala weyn tahay. Siro waxaa jirta dee hayaay saaxiibka qofka friendkaaga waxaad u sheegi kartaa iyarood kasoo kaban kartid. Xataa hadduu sheego isagaa ku ceebaysan taaso waxaa la dhihi oo intaa yar maxaa ka macnaa intaas wax weynba maaha. Maxaad si looga sheegaysaa baa laga odhanayaa moogta. Laakiin sirta waaweyn dee dhiibka ah don't trust nobody. Marka yaa sug dad baa doonaya inay soo qabsadaan. Okay, Sharif Kane Sheno. Sharif Sheno. Sharif Sheno soo qabso walaalo. Waaba kaa shakiye yaa maxay iga shakiday walaalo? Maxaad igaga shakiday inankaas muxuu ii soo qoray? Soo dhawo. Calaykum asalaam Sharif Shaano, soo dhawo walaal. Qof kale la hadlayo. Sirto dhan banaanka hadii la soo dhigo dhawaa sirtino dhan waa tiri. Isku sheega dhaada maxaa taas? Ma ku dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Hadalkaygii baan si fiican u dhegaysan. Yeah, ha? Soo dhawo walaalo. Hello. Waxaa igu qofka walaalkaaya waxyaabo bilaabanta ku isu sheegtaan yaryar, laakiin sirtaadoo dhan dee don't trust nobody, cid kasta ha ku aaminin baa idi sirtaadoo dhan. Horta waa jirta, waa jirta siro oo laakiin si qofka horta inaa qofka wacood aad damcadi oo maaawada sheegaysatiin inaad horta waxyaada ka qarsan waa gacanta qofka aad danaysa ina horta waxa ka qarta taas waa fiican tahay, laakiin siro dhan la horta la fashila dhib waaye oo maarata ishee taas dad bila aadan kuna isku mid maaha walaalo. Adigii baa odhanaya day talow talow arbuu qofkii sheega intaad dihila talow qofkii arbuu sheega abadde aad iska hayso ya qof horta waxa u sheegaysa qof aaminta waa moogido, qof horta waxa u sheegaysa qof aaminsantaha waa moogido. Dee midaad kale u sheeg waxaad ka soo kaban kartido hadduu xataa hadhow kugu balaadmeelo qofkii isaga xataa qofkii ama iyadii qofkii hadhow hadduu sii qarxiyo bila aadanka qaar baa moogta iska mangaabaho qofka walaalkood hadday isku dhacaan ama ay shaqooda cuni jireen jecel inay ku foofaan. Waayo qofka walaalkaaga ama wiilahaada ama gabadh ahaado aad istaqaaneen marmar bila aadanka way ka xumaataa, way isku dhacaan moogtahay. Qofka walaalkaaga sir u shalay kugu aamina wali dumarka u badan, haddaanu dumar nahay dumarka markaad ay shalay wax la cunaysay, la qoslaysay, la kaftamaysay,
gurigiisa joogtay fabrika maalmarkii wax yar bay isku dhacayaan wax yaroo maala yani oo adduunka wixii ay islahaayeen tan iyo waagay isbarteen ayay banaanka soo dhigaysaa ayay ku balaad meelaysa dee ilaahayna ma jecla ayo qofkani day qofkani markuu sirta kuu sheeganayay ama uu ku aaminayay ama wax kugu darsanayay qofkani wuu ku qiimeeyey wuxuu ku qiimeeyey inaanad ku qalmin inta badan buu ku qiimeeyey waxdan wax kuu sheegta waxdan wax kuu sheegta saas lawa dee inaanad u qalmin inka badan buu ku qiimeeyey soo maaha qofkani karaamo aanad lahayn kusiiye soo maaha ila waa adigan qarkiyad qonobe sawabansana ha waayo dee qofaad shalay wax la cunaysay ama walaasha ha noqdo ama qaraabo noqda dee qalad yaroo dhacay oo kale ma ahayna qofkii anu firi sheekada adaa ku jira firi hadda kor xabad aan jeclaa hadda kor sheeka u sheegtano haye dee duwaanu hal xabad waxa ka sii maqnana sheekada ayuu familkii xaafada la isla wada arkano ani marka waxa suurtagal qof inaan waxba u sheegabo tee jeclaanaa sax marka waa dhib badan tahay dadka oo markaan bilaandiga aamin malaano maya bilaandiga aamin malaano kasaka hadda hadda lacalaa waa kasi laakiin limid weynaad yeelato qofku inuu limid yeesho waayo ummadda qaarkood baaban la isku hadlayn karin dad kale doonaya in lasoo qabto walaalo waa ku mahadsan tahay dad kale doonaya inaad soo qabto maan waqti dambe okay دوني انا سوق قبط الارقف اوكي سوق قبو ويري عرب بري كامرد كوما فرنا عرب بريو سيدا سيدا عبد ورسان سيدا لو كلا سريان اذي سوق كلا قمنا يا idi soo qabanayaa waa ka wadaa kamarada soo waa soo dalban kartiin idinka xataa kamarada ku soo dhufta isoo qabo cumar cusmaan maxay tahay maba isoo qabanayee okay idinku kamarada ku soo dhufta meesha aa komanka ku qoraysiin midigteeda kamarad baa tala kamarada ku soo dhufta Okay, hold on, hold on. Okay, so I'll have a solar. You're sorry. Okay, maxaa ku dhacay talo? Wariyaa iga xishood. Ninkaasi xishoon buu ma iga dhucaayaa. Nin weynoo gariya gafuur la reer soo korsadeeno. Intuu Facebook live soo galo. Dadka caaya. Ceeb badana. Shame on you. Waxaa tahay baad noo sheegaysaa. dadkii baanu soo qabanayn taleefankaygii I don't know ma facebook appka wax ka yara khaldan yihiin thank you cabdiraxmaan indho walaalo thank you waa ku mahadsan tahay oka wuxuu siinaya meeshii baan ku dhufanayaa magacii like iyo inaan wax saaru isiinaya optionkaasu isiinaya idinku dhinaca kamarada balid ka eegaya okay sultaanka waa kugu soo dhuftay walaalo dhinaca kamarada haddaa iga soo dalbatiin waa idin arkayaa
wayd soo qaban karaa baan ka wadaa. Suldaanka qabso wuu ka go'ay. Okay, marka soo qabsamayo waa waqti dambe waydin salaamayaa. Qof kasta walaal lagama dhigto. Qof kasta dadkii maka cabashadoodi baa soo kala badatay. Marba qofa ku soo wacaya sidan baa igu dhacday, hebel baa sida igu sameeyay, heblayaa sida igu sameeyay, saaxiibaan ahaan darnay. Dee qofka hadday waxa ka suurtooda aad ka sheegaysid ama kugula dhaqmay adaa ku degdegay saaxiibtinimadiisa qofka, walaaltinimadiisa, walaaltinimo male dadka qaar. Dadka qaar walaaltinimo malaha, umaba samaysnaba. Dadka qaar khudradda Ilaahay sooma kala macaanin, dhirta Ilaahay sooma kala macaanin, bila aadankuna way kala macaan yihiin. Ana idiin sheegaya bila aadanku dacartu waa qadhaadhahay, tufaaxu waa macaan yahay, dhirta Ilaahay si u kala macaaneeyey bay dadku u kala macaan yihiin. Qof wax hadarkiisaa wanaagsan oo Ilaahay saa u dhaliyeyba dhinaca wanaagunba wax ka eegaya, waxbaad u sheegaysa, wax kasuu kula fahmaya. Wiil ahaado, gabadh ha ahaado, waa qof macquula, waa qof hambala, kibir ku jirin, xumaanba ku jirin. Masaxaas leeda alla qofkanoo kale iyo adduunku soo badiya. Dadka noocana adduunka in lagu soo badiyaa wanaagsanayd bad odhanaysa. Qaarna wallaahi waxaa laga yaabaa inaa xataa waxaa laga yaabaa halkaa markay marayaa ta alla qofkaas qurux badana dhinaca relationshipka idinka gelaya. For example, hadda ka horba anigoo yar, dhowr iyo toban sano ka horba ka hadlaya, baa magaalo aan deganaan jiray baa wiil aada qurux badan baan ku arkay moogti, waa idinka qoslinaya caawa. Ujeeddaa ku jirta markaa hadalkan idiin sheegayo, wiil markaa aniga aragtidayda ila qurux badna, quruxdu is not only outside, maaha quruxdu maaha aragtida guud, maaha quruxdu meelo fara badan bay gashaa. Markaa wiilka sheeddan ka arki tiray intana waa ka yaraa of course aragtidaydo, dee markaa dee 17 years ago ama 16 years ago aragtida maanta aan leeyahay milihii moogti. Markaasaa u eego waxaan dhihi tiri allah wiilkaas qurux badan ayaa barta. Bas maalintii dambe bal ilaahay amarkii anoo meel iska maraya baa gabadh buu la taagnaan aqaano. Maya gabadhii baan la socday, gabadh baan la socday, gabadhii anoo la qosqoslaya, gabadha laftirkeeda wiilka is yaqaaneen asa walaaltinimo. Markaas wuxuu ku yidhi gabadhan heblaayo, gabadhannaa dib bartid heblaayo. Niyadda marka waxaan ka yidhi allah wiilka quruxda badnaa baaba maanta aad nasiib u yeelatay inaad baratid. Ya markaasaa niyaddan ka yara farxay. Qof markaad ka yara heshid ama kula qurux badan yahay. Waxaa dhacday nasiib waxaa niyaddan kale, anigaba niyadda iskala sheekaysanaya alla niyadda wax macnihii waxaan niyaddan kale yahay alla wiilkiibaad nasiib u yeelatay inaad baratay camal kula quruxda badnaa. Believe me, wiilkii ila quruxda badnaa at that time after 1 week nambarkaygu soo raadiyay wuu soo wacay. After 1 week markaan la hadlay telefoonku la hadlay anigii baa ka cararay. Maxaan u cararay? Waxaan ogaaday quruxdu inaanay banaanka keliya ahayn, quruxdu inaanay intan muuqata keliya ahayn. Waxaad arkaysaa qof markaa kula qurux badan. Sheekadan jeebtuuga kasoo saaray, waxaan jeebtuuga uga soo saaray idinka idinka faa'iideynaya. Dadka qaar moogtay far waa weyn wax loogu dhigaa 1 2 3 qaardasku inta boqolka ku fahanta wax, inta boqolka wax ku fahantaa rabaa inaan wax ka dhaadhiciyo. Iminka qaar badan bay xeleyeen alla sirteedii bay ka hadlaysaa, sirteeda kama hadlayo. Dadka boqolka wax ku fahma baan wax ka dhaadhicinayaa. Un idinka faa'iideeyey jeebtuugan idinka soo saaray si aad u fahantiin ula jeedadayda dhan. Marka waxaa ogaaday quruxdu inaanay ahayn just banaanka,
markii dhamaayaan islahaa alla mood threatid alla qurux badanaa alla in qofkii bartaa nasiib badanaa markii aan bartay ee aan la hadlay ee codkiisa maqlay oon baa waxaan ogaaday qofkan quruxda badani inuu midhan yahay waayo dad badan oo korka ka qurux badan ayaa madhan marka qof madhan oo ama kibir ka buuxo ama maaragtay caqliyanba madhan oo mangaaba de qurux kulama yeelanayo moogtay haddaad qurux ku raacdid qolofta guud haddaad ku raacdid marka dadow bila aadanka waxa ku cabirtiin wanaaga shaqsiyadda dadnimo taasaa quruxu badan dayib qofku markuu qalbi wanaagsan yahay qofku markuu qof xadaariya yahay qofku markuu kaa quslin karo qofku markuu ku maslixi karo qofku markuu kaa garbixi karo ama aad wax iskugu dhacdiin meel kastaba isu jira meel kastaba isu jira ama friends ahaada ama don't worry wahaalaada axmed aadam don't worry qof caytamaa daaragtid wuxuu yahuu ina baraya shaqsiyadiisa caawin buu u baahan yahay markaa dhimma lahaa okay. qofka inkastaba isu jira oo hadalkaygii macnihii aan idiin soo waday komanka akhrinayaan kaga mashquule qofka inkastaba isu jira ama diris ahaada ama qof friends ahaada saaxiib ah ama isqaba ama you know meeshaad doontiin intaad doontiinba isu soo jira ama qaraabo ahaada qofka wanaagsan wuu kaa garbaxayaa waa qof dee macnihii qofka wanaagsan shaqsiyadda wanaagsan shaqsiyadiisa macnihii hadduu khalad kaa galay waa kii kaa qanciya waa qofkii garsiisa qaata waa qofkii kaa garbaxa waa qofkii wax kuu sharixi kara waa qofkii macnihii de meelo badan wax kaa tusi kara laakiin qof haddaad ku raacdid aragti guud qurux relationship oo kale haddaa wiligeega markay iskukaansanayaan de haddaad qof aragti keliya ku raacdid de aragtidii hadhow meel kuma geynayso ama wiilahow ama gabadhahow aragtidii meel kuma geynayso jab baad isku noqonaysiino markaasaa weliba qofka markaad nacdidna quruxdii aad ku raacday markaa ma arkaysid waxaad leedahay talow qofkan masidanbuka foolxumuu kula noqonaya waayo foolxumadiisun baa kuu muuqanaysaa wanaag ma jiriyo qof caqli badan maaha kaa garbaxaya maaha shaqsiyadaa qofka qurxisa qofka isagoo markaa kula foolxun ama aan aad kula qurux badnayn waa waxaa laga yaabaa dadka qaar haddaad sii baratid inay hadhow kula qurux bataan maxaa yeelay shaqsiyadooda wanaagsan dadnimadaa dadka qurxisa dadkeenuna dee maba foolxumaba de of course dad foolxuma banihin marka waqti dambe ii tahay waa idiin soo gelayaa maybe tomorrow waa idiin imanayaa waan iska seexanayaa waa very late qof inuu qof rabo inuu soo qabsado oo wax ka hadlo ma jiraa yaa kamaradda waad soo qabsan kartiin haddaad rabtiin qof doonaya inuu kamaradda soo qabsado oo ra'yigayga wax ku darsado uu soo qabsan karaa waa run walaalo dad badan baa waxay u haystaan inay qurux badan yihiino rag iyo dumar maybe saa isleh dadka inta maangaabkan ka hadlayaa oo moodaya quruxdiisa maybe in lagu raacayo hadduu nin yahay ama hadday naag tahay no cidina qurux maran ma doonayso haddaad qolof korka ka qurux badan tahay laakiin insaydka aad empty ka tahay nobody needs that nobody raacaya malaha qolof madhan cover baad iska tahay coverkaasina uu dhammaadaa quruxdan banaanku way iska dhammaatayo daabaa imanaysaa laakiin shaqsiyadda wanaagsan ma dhammaato marba marka ka dambaysa waad qofka shaqsiyadda wanaagsan
وكله سيقروح بدنيا no matter how old they are no matter how their skin changes قفكو وناكسني وكله سيقروح بدنيا دسك كبر كبدن اسكا الىليا وايو ومانغاب اوف كبر بدنها تاركتين تسيدي كي تغيا هاي سي جوغا دو خاربال سي جوغ سي هذا ان دات كان نيجاتيف كان اسكا الىليا ويدين لا دغيان don't who markay si degayso waxa laali wixii saaran soo lama degto qofka negative ka ayhi waa qof aan isagu isku kalsoonayn full of doubt mar walba uu wax walba ka shakisan wax walba wuxuu taagan yahay sida ma noqonayso sida armay noqon weydaa in masaasa ma heblaay astan ku tiri heblaay ma hayahay heblaay ma yadaa banaa aqal badan waaha ama hebl ma ha makasa wax xaksa kugu yiri ma arintaas laga faa'iido yaa ku yiri wax laga faa'iiday marka waa doonta degayso ayagii baan isku kalsoonayn horumar ma gaaraysid in hadda dreams leedahay in waxa weeyaan waa dream killers dreams kay ka dilayaan shaki bay ku gelinayaan hadhowa adigii foro in heetinaya soo noqonaysaayo niyadii ay kaaga soo xareen in excuse my language ama niyada ka soo dileen dadka always positive ka oo ku sii riixaya kule soco noloshu waa inaad ismaqiiqda haddii rabti inaad wax baratid waa inaad ismaqiiqda waa inaad atiina tiradi ma haa iskuulka wallahi waa dhib badan yahay waa sidana no wax kasta tacabay leeyihiin jarka iska tuur baa lagu leeyahay macnuhu absidan hadaanad jarka ka tuurin oo aad dhihin waxaas wallahi waan qabsan karaa waxa waan samayn karaa businesskaas waan geli karaa waan ka faa'iidayaa iskuulkaas waan gelayaa degreegayga soo qaadanayaa saasaan yeelayaa dee halkaas opportunity-gu kuuguma imanayo dee albaabka ma soo gargaraaxayo you have to go get the opportunity doesn't look for you you go look for the opportunity ga adigu waa inaad doontid ayadu kuma imanayso adiga waxa la doonaya laba lugood intaad isdaba dhigtid aad opportunity ga soo raadisid marka waad soo helaysaa laakiin albaabkan hoosta ka soo xidhanaya opportunity baa ii imanaysa ma jirto ma beentay ba marka jarka iska tuur markaan ku leeyahay iskuul baad darteed inaad aadid cabsida jooji waxbaad rabtaa business baa rabtaa inaad gashid cabsida jooji dadka waxaa la hadha waa cabsida tolow da jooji oo jarka iska tuur ka bood jarka baarashuudka xidho jarka iska tuur den wax kastaa hagaagaya ogowna wax kasto go'aan kasto adiga kaa yimaad anigu one thing baa aaminsanahay anigu dadka ra'yigooda ku socdamiyay alxamdulilah And any decision I make in life, wallah, it comes from me. Haddii aan ku khasaaro, I don't blame myself. Isma ersanayo. Tayminka hadaan qof waco idhaahdo ama heblaayoy, ii tali, talow kaama guursadaa, ama sidan ma yeelaa, ama business kaama galaa, no. Wixii hadhow markaad ku khasaartid, laba geeriyood bay kugu noqonaysaa. laakiin adigu haddaad jarka iska tuurtid oo ku faa'iidid good haddaad ku khasaartidna good waa inay adigu aad tahay qof go'aamale baarlamaankaaga la tasho minis anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay naag fara badan shakhsi kasta anigu waxaan aaminsanahay for example anigoo kale hadda markaan fikirayo anigu qaybo badan baan leeyahay baarlamaan baa haystaa waa qayb aniga iga mid un qayb waxaa jirtay odhanaysa waxaa samayn bal u kaadi bal ka fikir qayb baa odhanaysa now samee qof kastaa keligii wuxuu leeyahay qayb baarlamaana qayb askar maaragtay soomajeestayaala wuxuuba u anigaan taaganahay askar soomajeestayaalaan leeyahay waxaan leeyahay marka dadku aan maaragtay waa kaftan badanaho dadku markay igu yidhaahdaan seenab ixtiraamay waxaa ma samaynaa waxaa yidhahdaa bulukaadiya baarlamaankayga la soo tashanaya
مين انا اسلا صوت شني وي ماها دادك لو متغيو حافظ مخ سو غرغراعيو قف تليفون وما درايو كلي جاي با اسلا سو شوريا عسكرتي دا سو مجستي عشان الله هدليا واسلا انيجي ان قايفتي كفكريسي ورنيسي بلا رنتن كبارانديك بان الله هدليا وينا كلي جاك الورقه دتي دويان مركا دادكا ان شكي غبدان دادكا ان هورمركا وسميسنين دادكا دين عخلطن وحكا ايغا دادكا نيجاتيفكا هورمر ما غادان حنا لا تشدين دادكا دون ديغي سويه دون تدكتا ان دون تسي ديغي سا وحكا سو سارن بي لا دكتا مركا دادكا هكو دبا خيرنين ايد ليا وانا دي السلام يا ان هدان دونا بريبا يدي سو غليا ان شاء الله بريبا يدي سو غليا هاد وقتي دمبي تاهي to be continue halkaas ay noqon si wadayna okay ma soo qabta walaal tii waxaan ba soo qabsamayn ba meeshi wax soo qabsamayn ii garo ya kamaraddi baan soo qabanay dadkii kamaraddaydi I don't know like sar bilay day hard sar qosol sar laakiin dadka kamaradda iyagu iga soo dalbada maybe waa soo qaban kara okay qaybta kamaraddi aniga yaa ها سودو فرحان سليمان سودو ولالو تاق سودو ولالو والله اوشنا اذا سوق قبل لها اي دون نو وحبا خلطن ما تليفون كيجا سيرين اباهن فيسبوك ما كان اسرادو قف سوق قبل نيو كاميرات لكن هدي اللي قصد البضو سوق قبل سميا سودو ولالو تاق عبد الله سودو ولا المحل يحتاج لي حضرتك كاتليس يا صح في عن ما انت دم بالهدلي اي ماي موضوع كان اللي شد قماش وسوق ما كان اللي في مس موضوع كله قفت على صاحب قفت صاحب لقى ما دقت هون حتى قلت له رمر جديد قفت كان نيجاتيف قال له ما حفته قرابض هذا نقول كران صاحب قفت ادو هيسيت بو نقول كران حبيب كا ضد كونكسن ادو هيسيت ya moodo fiican waaye isla sheegtay ya dadka iyo waxyaalaha oo in lagu xirto waa qalad laakiin barnaamijka kan leeyahay barnaamij fiican waaye waana sax sax sheegtay qof bilaankaasiisa barnaamijka asiga kulsooni leeyahay waaye oo asiga macnaha oo og yahay kasto dhibaato uu soo gaari karo intan waana marka qofka ku leejibinayo iyo hadaladiisa kale inaad wax ka soo qaadin aharo u sii socoto musti isaasa wanaagsan markasta marka bil-aadankiisa banaanba dadka xun oo wanaag ka hadlayna badan inta wanaag kuu sheegayo ku dhiirigelinaysa way tahay laakiin dadka adiga xumaatada kuu sheegaya hadalkood inaad qaadanin oo aad ka sii socoto naftaada ee muhiim ayo wala dad kala ay wada qaadsan tahay dad kala yana xilay basmo ku socdaan marka aniga marka aniga fikirkaasan qabaa aniga marka waligaa qof bil aadan ah uma joojin kalsoonida ilaahay si aan ku kalsoonaanayda iyo ilaahay raalli igi yahay
qofka lana ugu soo kordhiyo nafteeda inaanu ciqaabeyn saas ani qof aaminsan xantaas qaba dad kale aan doonay walaa inaan soo qabto waa ku mahadsan tahay thank you walaalo maxaa idin soo qabta walaalo maba soo qabsamaye dhinaca kamarada balqabta dhinaca kamarada soo mara hadda yuusuf inan kala dhahabal waan ku dhuftay dadka kamarada iga soo dalbada unbaan ku celcelinayaa waayo dadka kale iima qabsamayaan yuusuf qabso okay cabdi xakiim oh can't you bring cabdi xakiim on camera it's already gust already ma gusti baa tahay wuu bu dhacaysaa miyaa kamaradaada cabdi xakiim qabso walaalo haddayda kamaradaadu khadka hadduu kuusoo gelaya I don't know soo qabo mar labaad baan ku jitaabiyey okay haaruun qabso haaruun qabso ma qabanaya haaruun marka waydi salaamayaa to be continue insha allah habeen dambe hadda chance helo waqtiyadan oo kale ama ka yaro hore ba idin imanayaa idin soo gelayaa hadda waan daalanahay hordo xumayahaysa waydi ka dhacayaa waxaan jeclahay anu markaanan daalanayn oo kale iyo markaasan si fiican ugu raftaa waqtihiin wixii aan ka hadlayo markaa yaa laakiin markaad daalantahay maxaad ka sii hadli kartaa digiyo daalanay waa inoo iyo mar kale insha allah aad ku mahadsan tihiin waa injoy garaynaya inaa i xidiin sheego ama ay dhegaysatiin kulligiin waa mahadsan tihiin walaalayaal dhooli kulantee saaxiibiyo sokeeya waa idin salaamayaa